رحين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. حلقة المانتا واحد وقبني شركة شرايد وحويا الله بري أنا حق إلهي برينو إنه أبارها نقدر القاضو يدبتن أبارها موقتها هي دت كيني دت يدنيا بقى اللي قوم داي سومالن كتاعن يو دلال كان كلين شارك النهيبة marka inaka waxa la inooga baahan yahay 48 saacadood masaajidadii way ino ka barina allahumma aqisna adabaynu hayna laakin wayna la nimaadna acmaasha la inaga aqbalayo ducadeena oo ah inaynu ka dagaalano ama suurino cadaalad darada waxaad arkisaa maanta ragii maanta madaxda u ahaa wadanka ama mustaqbalka inuu ka sugnay ama ba xisaabta haystay ama ba xukuumad baaday tahay in ay dulmi ay ku dhaqmiyaan iyo cadaalad darro imi waxaad ka soo qaataa xisbiga ucid oo ku astaantiisu ay tahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka oo isagii aad moodid inuu cadaaladdaba uuna moogtahay astaanta u ah uu dhinac ka marsan yahay Jamaal Cali Xuseen waa musharax Soomaaliland oo dhan baa og adduunka oo dhan baa ogaa sidii ay ku galeen iyo heshiiska ay wada galeen maantana in la yiraahdo Jamaal musharax maamo golaha dhexiba kuma jiro dawada cadaalad darro ilaahay muxuu haddaynu iska suurin weyno iskana qaban weyno walaalkeenna ugu nasteexeen weyno inuu cadaalad darrada ka joogo oo moogtahay dee wax uu ilaahay naga aqbalaya ma jiro abaartana way nagu sii dheeraanaysaa marka waxaan leeyahay waxa jiray maamo yar baan soo qaadanayaa nin baa wan weyn buu keenay saylad wankaas ayaa nin baa yimid oo markaa uu yiri iga iibi markaa uu ka iibiyo markuu lacagta ka qaatay uu xarig doono marka mid kale ayuu midintu xarigii ku maqnaa markaasuu kii kan la yiriigay iyo kii kalena wuxuu yiri xarig doono kii saddexaad buu haddana ka iibiyey markaasuu kii saddexaadna ku yiri xarig doono saddexdii xarigay wadaan bay wankiis kula yimaadeen nin walba wuxuu leeyahay la yiga iibiyey waa la iska la isku geeyey kii ingiriiska ayaa uu joogay yiri wankan waa ninka ma keenisa haadi kana ma keenisa ha kana ma keenisa ha markaaba ingiriiskii xakinkii ayaa yiri war malaha waxaanu yiminay wan ayo wankii intu ka wareeyay u baridiisa intu sare u qaaday ayuu arkay markaasoo kii u turjumaanayay ku yiri muxuu xaakinku wankayga sare u qaadaya markaa wiir uu damacay markaa wiir uu sheego imikuuba iibiyahay dhe markaa wiir waxaad moodaa in kolba qof laga iibinayo imikuuba ay u tahay moogtahay iib markaa waxaan idin leeyahay war ilaahay raxmada ay noo furay faysalo ilaahay baa risqa haya hoggaamiya tahay wadanka waxaa aad la doonayay inaad madaxweyne ka noqoto hoggaamin cadaaladda ku soo dhawow oo ninka Jamaalna xisbiga ha iska burburinina waa xisbi qaran xisbi qof qudhi u leeyahay maaha Soomaaliland oo dhan baa ilaashanaysa mid muxaafid iyo mid mucaarid baa ilaashanaya marka waxaan ku leeyahay oo aan u tala ku soo jeedinayaa in Jamaalna waa musharax inaad xal ku dhameysataan si fiican oo moogtahay wanaag ku jiro oo xisbigiina aad wada wadataan oo aad iska daysid cadaalad darrada iyo kolba qofka soo gala iyo maxkamada ha laysla galo waa markii labaad iyo markii saddexaad ee kolba la leeyahay wuxuu baa maxkamada laysla galaya taasina waxaan leeyahay waa xisbi qaran xisbiga ka ilaali waxa kale oo halkan kaga yara darsanaya shalay toole arrintii xukuumaddu ay ku dhawaaqday ay tiri dib baan u dhiganaa doorashooyinka Hargeysa ama Maroodi Jeex waynu ognahay waxa cimaarada ka dhisan aynu ognahay ma ogtahay maanta mooyisaxa in lagu weysaysto saddexdii gobol ee kale ee loogu dhimanayay dhibaatada iyo gaajada intaaba waa laga wadeeyey waxa maanta Maroodi Jeex looga joojinaya waa dhaka kale oo la doonayaan doorashada wadanka Soomaaliland laga qaban taasina Soomaaliland khalkhal lagu geliyo maaha maanta Soomaaliland way israacsan tahay waxaan leenahay xukuumadda iyo cidda dabada kaga jirtana war arintaa ka fiirsado doorashada waqtigeedii iyo in dib ugu dhicin la qabto haddii la doonayo Soomaaliland inay israacdo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.